tala iyo ciidamada milatariga iyo booliiska Soomaaliland oo Ismaaciil Tani iyo Maxamed Aadan Saqadi Dabagale way weheliyeen saraakiil kale ayaa Khamiistii maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolo, halkaas oo ay u tageen wax ka qabashada dhaqdhaqaaqyo nabadgelyada ka dhanaa, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Soolo Cabdiqani Maxamuud Jiire. Wafdiga taliyayaasha booliiska iyo milatariga Soomaaliland intii aanay gaadhin Laascaanood waxaa deegaanka Guumays ku qaabilay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Soolo Cabdiqani Maxamuud Jiire, taliyaha qaybta booliiska gobolka Maxamed Saleeban Gooni iyo xubno kale. Gudoomiyaha Soolo warbaahinta la hadlay soo dhaweynta taliyayaasha kadib ayaa sharaxay ujeedada wafdiga labada taliye oo ku tilmaamay sidii wax looga qaban lahaa dilal qorshaysan oo deegaanada qaarkood ka dhacay. Waxaa u tilmaamay inay dowladdu tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyada khalkhal geliso. Waxaanu yidhi waxaa aad soo dhaweynayaa jeneraalada booliiska iyo militariga iyo xuraanka oo soo gaaray xarunta gobolka Soolo ee Laascaanood. Wufuudda culus ee inoo timid runtii waa soo dhaweynaa insha allahu tacaala. Waxaana usoo dhaweynaynaa si kaliya laaba mug furan. Saad ogtihiinba gobolkeenan beryahan dambe waxaa ka socday runtii arrimo nabadgelyada dhinac ka ah oo horumarkii iyo wanaagii iyo sharaftii iyo wixii aynu gaadhnay lagula dagaalamayo cadowgeennu u kula dagaalamayo. Dowladdu waxay go'aansatay in Laascaanood la safeeyo, shaqo adagna laga qabto. Waa ogtiina hore waxaa u joogay wafdi shan wasiir ka kooban oo u joogay arrinta nabadeynta arc cadeeye, arrimo badan oo kale oo deegaanka jirana la xalliyey. Wasiiradaas oo hogaaminayay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Saciid Sulub Maxamed. Runtii wasiiradaas shaqo adag bay qabteen, arrinta arc cadeeyena hadda meel wacan bay maraysaa. Waadna ka warhaysaan inay meeshii ugu dambeysay ama meelihii ugu dambeeyay ay marayso maanta. Talaabo aan waa laga gaaray. Runtii bulshada gobolkeena waxaan leeyahay dowladda gacan siiya la shaqeeya, waxaad aragtana sheega waxaad qarsataa waa ku qarsadaan baa layidhi. Haddaad xumaanta reer Soolo qarsataan waa idin qarsanaysaa. Marka anagu dowlad ahaan dowladda waa idin dadaalaysaa. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi go'aanka uu gaadhay in uu Laascaanood safeeyo. Laascaanoodna maanta waa loo soo jeestay waana la safeyn doonaa insha allahu tacaala maanta maalinka wacanta gobolka Soolo ma jiro, wayna ognahay. Haddii horumar noqoto iyo haddii horusocod noqoto iyo haddii qaranimo noqoto waynu ognahay. Maanta wax allaale wixii siyaasad ahaa iyo wax kasta waa ka adkaanay, meel baynu ka ogaanay. Intaa yara nabadgelyo xumada ama assassinationka ama dilalka qorshaysan ee cadowgeenu ugala dagaalamayana waan waxaanu ka qabanaa insha allah. Tallaabo adagna waa laga qaadan doonaa. Hay-adaha ugu cuslaa dalka ee ugu awoodda badnaa ayaana madaxweynuhu soo diray. Runtii iyagana waa soo dhaweynaya insha allah. Shacabkeena barbar ka baxa oba ka hel qaleen. Anagu kuwa la eedayan kuwa la dilana waa nahay, anagana la eedayanna la dilaa. Marka taas ma dhici doonto inaanu eedana qaadano dilkuna uu nagu dhaco. Dadka dowladda u shaqeeya ma qaadan karno, mar dambe ma qaadan karno insha allahu tacaala. Waxaanu ka qaban doonaa hadhow, yaanina soo cabanin. Waa la isfaragelinayaa, meelo fara badan baa la taaban doonaa. Eedan boo aanan lahayn nagu dhici mayso. Islagelinkii dambe ee Khamiista waxay taliyayaasha booliiska iyo milatariga Soomaaliland gaadheen deegaanka Tukaraaq iyagoo oo booqday fariisinka ciidamada milatarigu ku leeyihiin deegaankaasi, isla markaana kulamo la yeeshay saraakiil ciidamada ka tirsan iyo dadka deegaanka qaarkood. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Gubanimo TV.